bismillahi raxmaani iraxiim ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xamse cabdibare waxa caawa uu sameeyey magacaabis iyo isku shaandeyn qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ra-iisul wasaaraha mudane xamse cabdibare markii uu arkay qodobka sagaashan iyo toddobaad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay qodobka sagaashan iyo sideedaad faqradiisa labaad xarfaha a iyo b ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay qodobka boqolaad xarfaha a b y c y de de so so -dir iyo c ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya markii uu garowsaday baahida loo qabo in la dardargeliyo shaqada xukuumadda waxa uu isku shaandheyn iyo magacaabis ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee soo socda ko mudane biixi imaan cige waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda labo doctor maxamed cilmi ibraahim waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arimaha bulshada saddex mudane abuukar jeelaani sheikh waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta afar mudane saadad maxamed nuur calioo waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta wasiiradan cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in si deg deg ah ay ula wareegaan xelalkooda kadib marka la dhaariyo wa billaahi towfiiq